Maasha Allah aad aan ugu faraxsanahay gabdhahayga iyo hooyooyinka dhinacyadeeda joogo aad ayaan idinku mahadcelinayaa sida daacadda ah iyo waqtigiina aad ii hurteen aad garbahayga ku joogtiin insha allahu annaga waa idiin nimid annaga maanta waa idiin nimid waxaan idiinka soo raadsanay cod codkan wuxuu ku jiraa afkiinoo ku jiraa dhammaan walaalaha bahweynta shiidlo waxaan leeyahay xildhibaanadii maanta gobolka way ka soo buuxsameen doorashada xaggiina waay doorta ayaan leeyahay sanadkan waxaan rabnaa isbeddel isbeddel weynaan rabnaa waayo dadkeenna waa u jeednaa waqtiyo badanay soo qaateen dhibaatooyin badanay soo qaateen sanadka waxaan u baahannahay isbeddel muuqdo inay xildhibaanada ay suubiyaan idinkoo aadan markaas aadan u dooranaynin nin jeclaysi iyo kanaa hebel iyo kanaa hebel waa inaad u doorataan qadiyad ninka dalka wax u qaban karo oo gobolka wax u qaban karo waa inaad qaadataan hadday faadma laftirkeeda ay wax qabad lahayn ma dooranaysiin anaa idin dhahayo u fiirsada haddaad shiidlo isbeddel aad rabtiin oo dhab ah ninka maanta gobolkan wax u qaban karo tuulooyinka wax ka qaban karo shiidloo dhan wax u qaban karo waa inaad codkiina siisaan waan kolley dhammaan xildhibaanada meeshaan yimidna nin walbaba calafkiisoo cunaa ninkuu ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo qoraa calafkaas helaayo marka kulli waa la wada raadinaa isma nicbini kulligeen wargarbahaan isku haynaa ninkuu ilaahay u calfaa meeshaan helaayo laakiin codkiina ha ahaado nin wax qabadle oo sanadkan aad soo dooranaysiin isbeddel cusub inay maanta ay hesho shiidla ayaan jeclahay insha allah aniga waadi ogtihiin aniga anigoon xil aan idiin haynin ayaan agoontii tuulooyinka gobolka shabeelaha dhexe aan inaan idiin xaawiyey aan gobolka banaadir aan geeyey aan iskuul aaga furay aan ceelo oga furay markhaatiyaa ka tihiin inta ceel aan dhisay markhaatiyaa ka tihiin inta ceel aan dhisay masaajidi aan dhisay agoonta waxaan u qabtay ma aha qof hadda xil keliya magaalada jowhar ay u timid waxaan ahay qof hore idinkugu soo shaqaysay wax qabadkaygu waa muuqdaa waxaan idin samaynaama idiin dhahay waxaan idiin sameeyey waxa aan idiin sameeyey ayaa idiin hor yaalo haddii beri aad codkiina isiisaan intaas iyo in ka badan waa idiin ballanqaada hadduu allah subxaana wa tacaala uu xilka gacantayda soo geliyo marka idinkana waqtiyaa qaadateen xilliyaan lagu jiraa annagana safaraan ahayn marka intaasaan warkayga ku soo goobaa aan isu duceyno inta meesha joogto gobolka dhammaan madaxweynaha xildhibaanada ilaahay nin la arka meeshuu joogo caafimaad allaha ku siiyo balaayada allaha naga xijaabo ilaahay doorashadaana nabad allaha noogu dhammeeyo hirushabeel oo nadiif ah oo nabad lagu dukaynaayo alla waddanka meesha aan ka nimadna allaha noo celiyo insha allah aan isu wada duceyno dhammaan saan u nahay ummaddan aan meeshaan isugu timid aan u wada duceyno insha allah intaasaan warkayga ku soo gabagabaynaa